madaxweyne ku xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa markii ugu horeysay tan iyo markii la doortay safar ku tagay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Dad fara badan oo isugu jira ururada bulshada, saraakiisha ciidamada qalabka sida iyo mas-uuliyiinta dowladda ee gobolka Mudug ayaa kusimaha madaxweynaha ku soo dhaweeyay bannaanka waqooyi ee magaalada Gaalkacyo. Axmed Karaash waxa uu sheegay in safarkiisa Gaalkacyo uu daaran yahay mashaqadii dhowaan ka dhacday magaalada kadib markii codsi uga yimid odayaasha iyo shacabka reer Gaalkacyo. maamulka gobolka iyo degmada odayaasha kale ee nabadoonka iyo aan ka arkayo kaawidoo ila socday runtii oo ilaa intii aanu safarkaygan usoo itiqaadnay aada u shaqaynayay saraakiisha jarannada ugu horeeyaan maamulka madaxtooyada bahda saxaafadda iyo in allaale intii maxaytay ka soo qayb gashay kulankan mahad ballaaran baan u celinayaa. waxaan mahad aan la soo koobi karin u celinayaa shacabkii iyadoo rabadaana ee runtii oo waqti kulul ay ahayd ilaa meel fog tubnaa. aada iyo aad baan ugu mahad celinayaa. waa filanaya aan inay intaa iyo in ka badanba maxaytay igu soo dhaweyso Gaalkacyo, waayo ballan baanu lahaynoo runtii inaan halkan imaado Gaalkacyo. odayaasha iyo shacabka iyo maamulkuba muddo badan bay ii ofargareynayeen inaan imaado. nasiib xumo waqtigaa noo saamax waayey. tani waxay ahayd safar yaroo kooban oo runtii ay ugu weyneyd mashaqadii halka ka dhacday inaanu dadka la qaybsanno oo war ka helo ballantaydii reer Gaalkacyo waa noo dambaysay, waayo mar dhan bay ahayd inaan dego oo bilo iyo wiigag iyo bilo iyo ma kala dhergi karo xiisaha aanu isu qabno. marka waan ballan qaadayaa haddii ilaahay nafta inoo daayo inaan soo noqdo oo waqti badan joogo. hadda safarkaas yar buu ahaa, xaalkaa isagoo degdeg ah oo laga maarmaan ahayd in la yimaado mas-uuliyiintii aanu soo diray, mas-uuliyiin ka waaweyn inay yimaadaan iyo codsigii odayaasha iyo shacabka. baanu ku nimi. aada iyo aad baad u mahadsantihiin. wixii warara dib baanu iska wareysan doonaa, waa arki doonaa odayaasha iyo maxay ahaytay oo especially arrimihii halka dhacay in laga arko ku mudan, waa arki doonaa haddii aan la yidhi bismillaah. waxyar hal isdhegeysto, tirinta baan bilaabaynaa. waxaan bilaabaynaa tirinta Cabdixakiin Macalin Axmed. kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, toban, kow iyo toban, laba iyo toban, saddex iyo toban, afar iyo toban, shan iyo toban, lix iyo toban, toddoba iyo toban, sideed iyo toban, sagaal iyo toban, labaatan, kow iyo labaatan, laba iyo labaatan, saddex iyo labaatan, afar iyo labaatan, shan iyo labaatan. bismillaah. haddana waxaan bilaabaynaa Cali Shacbaan Ibraahim Printis. kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sagaal, toban, kow iyo toban, laba iyo toban, saddex iyo toban, afar iyo toban, shan iyo toban, lix iyo toban, toddoba iyo toban, siddeed iyo toban, sagaal iyo toban, labaatan, kow iyo labaatan,
لبي لواتن سدحي لواتن أفري لواتن شني لواتن لحي لواتن تضبي لواتن سديد لواتن بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم أنا من يقول إن أصل بنتو هلاي ولنا ياشي تذكر هلاين عبد الحكيم معلم أحمد وحوي هلاي شني الله تنعط علي شعبان إبراهيم وحوي هلاي سيدي الله تنعط وحهم علي ورغب أي أحمدي سيدا دراديد وحاكو قولي سيحوضتكي علي شعبان إبراهيم وسيدا دراديد وديغان دورشدو دي نمانك إمادي ولا غشغشاي مركا رول أوف برسيجر 17 كيكو سعودان ستمبر لح إتمان كان لح إتمان لمدا عالو أغلقو سدورتي وحنو قونا يان صدن إلا هو صدن لو داس حلبان بارلانك مدو فرسون دون رول أوف برسيجر كماها دقمدك لو أنك أسدالي كله أبدا الدقمة بوالينا لكن رول 17 سبتمبر كم جرت ولو هشي يوم دكو هشي سي وخيانو وخيانو عد وضيق قلي يكن نتقان حقيها الليد هاي قيانا عد اي قلي واي قرن دوم السواء أنا دورشي دا وعد هاي ديغان دورشي دا إذا ليك سوى دورت قبر يرا كل ترتنتي دهن بين بين الشيقة يعني قبر دا وجغي كي يرين مقرتي حدنا مرون كودي حلبة لغا قاري waxay dalbadeen bala soo sameeyay gabar weyn aadna ila soo tartay laba jeer ali doortay aniga deegan doorashadeedaan ka soo baxay ruulki lagu heshiyay baan ku imid Soomaalida horta waxa waa waxba caaw clarification waxba u sheegaya garbahaare iyo gobolka gedaha daamaqasho iyo gobolada bay waa isku hal ma garatay xil dibaanada hadda inta fadhiya ma aha beesha askariya Soomaaliyo dhan baa degtay meesha oo waliba digli marfla u badan ma garatay كراس دقلي مرفلا فريدة كراس درا فريدة كراس مريحانة فريدة ما قرتي قربهارة إذا لقوش شغل دقمدي قربهارة وقبل كي ما قصتي مركب حساس وهذا وقعتا صومالي دتك قبة هنا قبل هذا سديد دقمو هاي سديد الدقمو يا سد حد دقمو دتك يا عيار لن تدرس كل حجروا هاي هلف مل ما مركب صومالي ده وقعت إنه نفرماج كلية دتك يسمعش الدقنين أي رهوين دقنت هاي أي در دقنت هاي وصومالي ودنا إيه دقنت هاي وقعت أنا هذا ما سنتها حلبان